kulanti waan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka barnaamijkeenan oo aan ku soo qaadanno mowduucyo xiiso leh oo aan isleenahay toddobaadkii dadka martida ee akeentaan ayaa waxa ay falanqayn doonaan mowduucyadaasi xiisaha leh todobaadkan falanqeeyaheennu waa maxamed cusmaan guudle waa professor ka tirsan machadka diraasaadka sare ee jaamacadda caalmise hargeysa waa professor islamarkaana doctor khibrad fara badanna waa uu leeyahay waxaanu jecellahay bal toddobaadkan inaa uu noo falanqeeyo jamhuuriyadda soomaalina waxay ku taallaa mandaqad muhiim ah caalamka marka loo eego sideebaad ku sifayn lahayd bal arrintaasi way marka hore waxaan u mahadnaqayaa Faisal Maxamed Farfarle Soomaaliland sidan ognahay waxay ku taalaa mandaqad aad u muhiim ah waa strategy ah taariikh ahaan marka la eegana wadamada waaweyn ee dunida ay aad u isticmaali jireen sida Ingiriiska oo Soomaaliland yimid 1880-yadii waxaan u yimid waxay ahayd inuu isticmaalo meesha ay ku taalo awgeed oo ugu dhoweyd markaa beeski weynay ku lahaa wadanka Yemen magaalada Aden marka Soomaaliland mandaqada ay ku taalo waa mandaqad aad u muhiim ah dhaqaale ahaan marka la eego xagga dunida isu socodka dhaqaalaha dunida istaraatiijiyada siyaasadda meelo fara badan oo dunida ka mid ah aad bay muhiim u tahay marka sababta awgeed ayaa keenaysa in Soomaaliland wadamo fara badan ay isugu yimaadaan oo ay danahooda siyaasadeed iyo danahooda dhaqaaleba ay ka eegtaan ama ay kala socdaan sida wadankii ugu dambeeyay markay yimid waa Taiwan wadamo badan oo geeska Afrika ku yaala oo qunsuliyada kula way jiraan sida Ethiopia, Kenya, Djibouti Imaaraadka oo isaguna ka mid ah wadamada imika qunsuliyada ku leh Soomaaliland marka aad bimin Turkiga oo isaga laftigiisuna ka mid ah wadamada qunsuliyada ku leh Soomaaliland marka location kama meeshii ku taala marka eegto aad bimin muhiim tahay strategy ahaan waxaaga hadii aan eegno bal talaan bal shuruudaha aqoonsiga qudhooda sideed u arkaysaa maanta maxaa loo qosilayaa shuruudaha aad sheegi doonto in haysata dadka barta ama dadka daraasadeeya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah waxay isticmaalaan waxyaabo la yiraahdo Montevideo Convention of Statehood oo ku noqonaysa af Soomaali ahdi ay wada galeen wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah oo ay ku kala saarayeen wadamada buuxinaya shuruudaha dawladnimo iyo kuwa aan buuxinaynin dadka marka heshiiskaas afar shuruudood oo muhiim ah ayaa loo eega marka la eego wadankaasi inuu yahay wadan dawladnimo buuxin kara ama state noqon kara iyo kale qodobka koowaad waxa weeyaan wadankaasi inuu leeyahay population cayiman oo tir cayiman oo dad ah oo meel degan inay yihiin qodobka labaadna waxa weeyaan in wadankaasi uu xiriir la leeyahay wadamada dunida kale oo international relations oo la sameyn karo wadamada dunida kale oo la qaadan karo heshiis la gali karo shirar la gali karo qayb ka noqon karo sidoo kale waxa kamid ah shuruudahaas Montevideo Convention of Statehood ka marka degto in dadka meesha degani ay yihiin dad ay ka go'an tahay inay wadan gaar ay noqdaan marka sababahaas ugu waaweyn badanka marka la eego Montevideo Convention waxaana la tilmaamay inta badan Soomaaliland inay buuxisay shuruudahaas oo dhan wadamo fara badan oo la aqoonsan ba jira adduunka oo ilaa 12 wadan meelahaas ay gaarayaan wadamada aan la aqoonsan ama qaarkood half la aqoonsan yahay lagiisa wadan si dhameystiran loo aan loo aqoonsanayn ama hafa loo aqoonsanaado ama yaan la aqoonsanayn in Soomaaliland qayb ka tahay waxa kale oo ka mid ah Taiwan waxa ka mid ah jamhuuriyadda la yiraahdo Waqooyiga Cyprus oo Turkiga kaliya uu aqoonsan yahay waxa ka mid ah Sahrawi Republic oo ka tirsan wadanka Morocco waxa ka mid ah wadankii buuqa badan ka taagnaa bariga dhoweyd doonayeen uu ka go'o wadanka Spain way furbadeen Nigeria meelo ka mid ah jira gobollo ka mid ah marka wadamadaas badankoodu qaar way buuxiyeen qaarna may buuxinin qaarkood waxa shuruudii markay buuxiyeen kadib wadamadii ay ka go'een ba dagaal galay oo dib u soo celiyay
qaarkoodna way goosteen oo wadamo gaar ay noqdeen. Waxaana ugu cadcad South Sudan oo ka go'day Sudan, Eritrea oo ka go'day Ethiopia 1900s. Waxaa kaloo jira waddankan la yidhaahdo Bangladesh oo ka go'ay Pakistan. Markaa saddexda waddan baa la yidhahda way ku guuleysteen iyagu qadiyadoodii gooni goosadka ahaad ama waxaa loo yaqaano inay noqdaan waddan gaara. Professor, innaku waxaaba sida aad hore u sheegtay, innaku waxaanay waddan la aqoonsay oo kasoo maanta markii hore unionka la qaatay, laakiin maanta goodis kutaagoodii la soo noqday oo the internationally waxaanu innaku protectorate ku dheedo sida miyaanay shuruudahaasi miyaanayhayn mid aanay watala wadamada kale aynu ama midoobin. Xagga sharciyadda marka laga eego sharciga waxa la yidhahdo international law, Somaliland 1906-kii markii ay dowladda Ingiriisku ay ku wareejisay madax banaanideeda, dad badan oo aqoon yahanna wax ka qora wadamadan aan la aqoonsan waxay tilmaamaan Somaliland inaanay ahayn marka hore colony ama gumeysi waddan haystaanay ahayn, ay ahayd waxa loo yaqaano protectorate oo Ingiriisku ay isticmaalin loo yaqaano Somaliland British Protectorate. Dadana boqorada Ingiriiska xafiiskeeda warqad kasoo baxday 1906-kii June ayaa lagu wareejiyey Somaliland inay noqoto waddan gaara, isla markaasna dhowr iyo soddon dowladood ilaa 5 dowladood oo qaramada midoobay ka tirsan ayaa aqoonsaday, si toos ah u aqoonsaday. Waxaaba la tilmaamaaba sida aynu ku hayno taariikhda iyo rekoordka allahu naxariista maxamed xaaj ibraahim cigaal markii uu ahaan jiray ra-iisul wasaaraha inuu u doodayeyba waddan kan maanta loo yaqaano China inuu la aqoonsado. Maanta China halkay marayso waynu ognahay. China iyo Falastiin ayuu waqtigaas u hadlayey isagoo markaa matalayey Somaliland. Marka way buuxisay shuruudahaas qaarkood, laakiinse keyskeedu ka yar ka kan yahay marka la eego danaha dowladaha kale ay kaleeyihiin. Danaha badanka dadku waxay ku doodaan in keyska Somaliland uu yaalo maanta miiska ururkan Africa ama African Union, in lagaga doodo halkaas laga soo ansixiyo. Inkastoo African Union kaleftigoodu wifti ay soo direen 2005-tii oo la yidhahdo Fact Finding Mission, 2005-tii yimaadeen warbixin fiican ka diyaariyeen Somaliland iyo nabadeeda iyo gooni goos iyo waxa la yidhahdo barnaamijkeeda iyo waxeed oo dhan. Marka sharciga marka laga eegana dood baa ka taagan Somaliland inay toos uga mid noqotay oo legal entity ahaan ay u saxiixday heshiiska. Waagaaga waagaaga professor, in dhinaca dimuqraadiyadda haddii ka eegno Somaliland bal qulowda kaalintii ka qaadan karto mujtamaca adduunka si wanaagsan bay u soo jiiday, oo matal meelo badan waa laga hadlaa, xataa waxaa jira dad loobiisa oo amba xildhibaanaca amba oo aad u soo dhaweeya komishinada yimaada halkan matalan goob joogayaasha wuxuuba waa run. Xagga dibudiska dowladnimada iyo nidaamka dowladeed marka la eego Somaliland aad ayuu fiican yahay. Dimuqraadiyadda lafteeda marka la eegana tiirarka ay leedahay oo ka mid yihiin in la qabto doorashooyin, dadku si xora ay u tartamaan, ururo siyaasadeed ay jiraan, diiwaangelin la sameeyo, cod iyo afti la qaado, xisbiyo la sameeyo, Somaliland doorashooyin fara badan oo fiican way qabatay. Oo laga soo bilaabo 2001-kii markii la ansixiyey dastuurka Somaliland, wixii ka dambeeyey doorashooyin muhiim oo badan ma la qabtay, oo ka mid tahay doorashadii 2005-tii ee baarlamaankii golaha deegaanka ugu horreeyey, 2012-kii baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay imika 2012-kii la qabtay golaha deegaanka cusub iyo baarlamaanka lagu doortay. Marka loo eego Somaliland waxay ka mid tahay mandaqadeena markaynu ka mid nahay, waxay ka mid tahay mandaqadaha iyaku free presku uu ka jiro ee inta badan marka aynu u eegno mandaqadeeni iyo saxaafadeeni iyo iyadu socod barada oo adiguba aad ogtaho sometimes maqaalaadka iyo aad ka qayb gasho oo mararka qaarkood aad la yaabisay waxyaabaha ay qoraan. Waa run, way jiraan kolley siyaasado iyo xeerar lagu hago ayaa jira kolley saxaafadda. Waxaan filayaa waxaan jira xeerkii saxaafadda Somaliland weli inaanu ansax noqonin, weli la isku hayo oo aan la dhammaystirin. Kaas ayay ahayd in la dabagalo oo la sameeyo dadna lagu la dhaqmo saxaafadda lagu dabaqo. Haddana Somaliland inkasta oo hay-adaha matalan wax ka qoraa freedomka sida matalan Freedom Index waxa la dhabaa lagu cabiraa badanka, serviyada ugu dambeeya marka la eego Somaliland ay tahay mostly fair
wadan oran karo uu fiican yahay saxaafadii iyo xurriyadu way fiican tahay inuu ka soo gudubno waxa jirta bar hadal mashiinna badan baa jirta imka oo wasaaradda arrimaha dabadu kaali weyn ay ka qaadatay ilaa imkan waxa maqan wasiirkii adna oo iyaduna kaali weyn ka qaadatay kana mid aha matalan xubnaha wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland isla markaana had iyo jeer ku dadaasha sidii ay goob kasta ay tagto in ay sumcadda Soomaaliland iyo ay faafiso qulowda sideed u arkaysaa waan la socdaa si fiican tiimka wasaaradda arrimaha dibadda oo hoggaaminayo Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo Dr. Adan Aden Ismaaciil oo ah infoyga Soomaaliland oo qaabilsan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo madax kale iyo wufud kale oo wasaaradda arrimaha dibadda shaqo fiican bay hayaan runtii meel fiican bay marayaan wadamo badan bay mareen Mareykan ka mid yahay Ingiriis ka mid yahay waxaanay ku jiraan un dee kor u qaadida magaca Soomaaliland ay ku leedahay adduunka kale dimuqraadiyadda hadday noqoto doorashooyinka hadday noqoto sumcadeeda kale dowladnimo hadday noqoto state building-ka iyo dowlad dhistaanka iyo bulshada dib la isugu keen hadday noqoto marka kooxdaas waan u hambalyeynayaa shaqo fiican bay hayaan meel fiicanna way marayaan waxaan kula talin lahaa un in ay kor u qaadaan xiriirka ay la leeyihiin wadamada kale oo aanay intan imiku kaliya aanay ku koobnaanin ee Soomaaliland ay isku dayaan inay wadan kasta oo ay gaari karaan ay ka furaan xafiis diblomaasiyadeed oo Soomaaliland u hadlaya waxaaga ugu dambeyntii professor Gudle waxa jirta matalan awal intii hore dadkeena qof kasta oo matalan dibadda jooga lobbies buu ahaa amba matalan jaaliyadaha waxa jirta duruufo badan oo dhaqaale meelba in matalan qunsuliyad la sameeyo marka waxa jirtay hata ardayda ka baranaysa jaamacadaha meelahaas inay lobbies ahaayeen oo ay qadiyada Soomaaliland matalan ay dhacsiinayeen dunida jaaliyadihii qulooda maxaad oran lahayd bal jaaliyadahaas meelo badan oo aan la gaari karin sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen jaaliyada Soomaaliland ee dawladda ku kala maqan wadamo kala duwan jooga waxaan fari lahaa in ay kor u qaadaan magaca Soomaaliland ay ku leedahay dunida kale inay ka qayb qaataan dadaalada socda ee aqoonsi raadiska in dunida kale laga iibiyo Soomaaliland dhaqaalaheeda khayraadkeeda maalgashigeeda bulshooyinka kala duwan ee wadamada kala duwan ku noolna inay isku yimaadaan oo ay kor u qaadaan maxalada barnaamijyada ka socda wadan gudihiisa haday tahay nabadaynta haday tahay dowladisida haday tahay dimuqraadiyinta haday tahay doorashooyinka iyo xiriirka wadamada kale leeyahay badanka wax xoog la saaraa uun waa aqoonsi oo laga yaabo in malaha wasaaradda arrimaha dibadda lafteedu ay waqti badan ku lumiyaan waxaa kaloo muhiima in lagu lumiyo diblomaasiyadda wadahadalka xiriirka la leeyahay wadamada kale doorashooyinka dadka taageera inay sidoo kale ka sameeyaan institution waaweyn oo research centrisa oo wadanku yeesho oo Soomaaliland magaceeda kor u qaada saxaafadda laftigeeda in la xoogeeyo oo trainingna badan la siiyo wacyigooda iyo aqoontooda kor loo qaado telefishinada maaragtay wadanka gudihiisa laga leeyahay in iyaga laftigooda la maalgeliyo si ay u sameeyaan qadiyada Soomaaliland kor ugu qaadaan meelo kala duwan ayaa dabcan laga geli karaa waxaag aad iyo aad ayuu mahadsanyahay kaasi waxa weeyaan Maxamed Cusmaan Gudle oo ah professor doctor isla markaana ka tirsan machadka daraasadka sare ee jaamacadda Cadmis ee Hargeysa oo toddobaadkan falanqeeyeen ahaa isagoo waqtigiisa in si aad iyo aad ayuu mahadsanyahay aad iyo aad